ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dhawaan nabadiinta kooxda Al-Shabaab ku buri deegaanada iska hiraw Muqdisho imarka ay ku mid yihiin Gandarshe, Dhanaane, Jilmarka iyo deegaano kale meelas oo muddo rogeen argagaxsada abaan duulagii ciidamada xoogga dalka sareeyay goota odowa Yusuf Raage oo ciidamada howlgalka fuliyay hoggaamiyaha ayaa sheegay inay wala ka farxayaata in muddo dheer ku reer shacabka Soomaaliyeed in la ku dul qaada nabadiidkii ka dhaba jiray intan dhaxayta jidhaabaadkii iska hiraw Muqdisho imarka waana dhamaatay arintaasay General Odowa oo la hadlay warbaahinta iyo tilmaamay in qorsho taliskii ciidamada xoogga dalka uu sameeyay in kooxda Itaalka daran ee Al-Shabaab la ku xoray dhammaan goobo iyo ku dhumadaayeen dalka waan iyo ka dhibaayeen dadka shacabka kooxda Al-Shabaab iyo dadka isticmaalay jidkaasi in jeesada jiray dhac boob dil ayaan sii dheeraytay afduubka maatada ayaa ka dhiyaayaan beesa madax furashay balse dhibaatada shacabka may baandul qaadada waayay daljariyaasha xoogga dalka ayaa afjaray dibka argagaxsada dadka ka hayaan argagaxsada arxanka daran ee Al-Shabaab iyo nagadi usbad in la ku gooy may baniyo ka dareere jiritsiib salaan carab tara maadaama iyo muddo dheer iyo ka hawlanaayeen xusuuq shacabka Soomaaliyeed ee walbaan galabsana Maxamed Nuur Maxamed Cabdullaahi telefishanka caalamiga ee koonfur galbeed Soomaaliya baydhabaa.